محد كال حرمين ما قلدا عير جابوا يا سوق جبل جبي ترتنا قونة سدح دي بلودة ودم بي ما حد كاسي وقص عضي أرضي ذو وح كبرة ما حد كال حرمين وحنا مناسبة دي لجو سوق جبل جبينة يا ترتنا كاسي وكقب سنتي هول كم هوران ما قلدا عير جابوا كس وقيب غير غير كم دا قويان كجبل كدل نيار وما ملكية معلمين تما حد كاسي يسد وكله أرضي دي ترتنا كاسي كقيب قادنا يسي وقرن وح هال كاسي كعلى إسلام ركاسينا فافعين كبعيي قاب كترتنا قونة كاسي كسو بلودي ما ملا ما حد كال حرمين ما قلدا عير أبو علي الشيخ أحمد يوسف. وجدد إنه واحد تهاي قالت كالحربين والسمية وحلاه يقال إنه يرلي كومبتيشن كاب وترتم سنة لا ولا سمية سنة كي ومرة سمية تاسو أنا قلت له قالوا أرديدا موتيفيشن أما دي رجلين وأرديك خلص قصة قادم ترتك واحد دروني بشي لبعض السعودية صدق دراد لو جود بهايان وحمانت فاينل كأوسط بحاي وأنا حفلة ده طبعا اللي في الجروب علي الشيخ أحمد يوسف ما ملا ما حد قال حرمين وحو سيدو كل شيء جينا ترتن كان ما حد كود أي كلا قيب قاتين قار كم ده الشركة ده إسكارسين تيجي جن على ستة ده مجال ده عير جابو يسوق الشيء جي قيبة أي ككوبين هنا عبر مارينا الله سينا يارديد قولي ستة هذا الجروب حنقول تلاقى اللي جاي سوين أي كم ديهين لعب كارب موبايل كتب قرآن بلا عرض فري واه او لو هديه لو تلا غلاي iyo qaar kale oo badan qaybaha waxa runtii naga qayb qaatay dadaw balaaran shirkadaha sida shirkada Samtel oo kaara naga qayb qaadatay iyo Telesom cilmi electronic halka muqraan inta naga qayb qaadatay aad u mahadsanyihiin waxa markasta wax la nahay tayeynta waxbarashada intaasi kadibna waxa si toos ah u bilowday tartan aqooneedkii u dhaxeeyay labadii kooxood ee Sreebreeb ka tartanka isugu soo haray iyagoo ardayda tartamaysa loo soo bandhigay lambaro ay ku gadaaman yihiin su'aalo kala duwan oo ay ka jawaabayeen kadib markii tartanku soo dhamaadayna waxa halkaasii ka sheegay kooxda guushu raacday Ahmed Maxamed Cali oo ka mid ah macallimiinta maxadka Al-Haramayn tartankan finalka ee koobnaayd daqiiqadaha inuu socday kole ujeedka tartanku qof uun baa guushe group uun baa raaci lahayd labada group may wada guuleysteen marka waxa weeye groupka kale yeey niyad jabin groupka halgan wuxuu helay 7 dhibcood oo micne 7 dhibcood uu helay groupka hilaac ee ka soo horjeeday wuxuu helay 12 dhibcood sidaa guushu waxay ku raacday groupka ila qaar kamid marti sharaf kii kasoo qayb galay oo halkaas ka hadlay ayaa maxadka Al-Haramayn ee magaalada Ciir Gaabo ku bogaadiyay dhirigelinta wanaagsan ay u sameeyeen ardayda wax ka barata maxadkaasi waxaana mudan tahay ee iskuulada kale ku daydaan wadada u qaaday iskuulka Al-Haramayn iskuul barakeysan in iskuulkaasi yahay baan u qireynaa anagu iskuul ardaydiisu ay muujiyeen kartidooda aqooneed bandhigan ee tartanka ah ee aadka u qiimaha badan ee Al-Haramayn mooyaan aanan hore magaalada uga jirin waa markii labaad mise markii saddexaad oo aan ka soo qayb galo ee tartanno noocana oo Al-Haramayn u dhigayo waxaan u hanbalyeynayaa marka koowaad groupka uu guushu raacday waxbarashadu waa tartan aqoontu sidoo kale waa tartan waxaad maanta soo bandhigteenna waa aqoontii aad ka barateen Al-Haramayn iskuul ee waan idinku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabagabadii tartankaasina waxaa halkaasii abaalmarino isugu jira lacag moobilo simikaado bugaag iyo sidoo kale bil waxbarasho bilaasho maxadkaasi bixinayo lagu gudoonsiiyay kooxdii tartankaasi ku guuleysatay iyadoo kooxdii guushu ka hadhayna sidaasi si lamid la siiyay abaalmarino kala duwan waa markii uu horeysay tartan noocan oo kale uu ka dhaco magaalada Ciir Gaabo iyadoo inta badan maxadka Al-Haramayn uu soo bandhigo tartanada noocaas oo kale ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ciir Gaabo